markoobaad iyo mar labaad ba idin soo dhaweynaynaa asxaabtiina qaaliga weheli youtube channel kusoo dhawaada subscribe saar waa astaas mashaallah ya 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 su'aan horta ana mar hore saaran subscribe naad aan sii waayo weheli tv ana waa sii waayo iska sii adan perfect walo baahan yahay subscribe waa waa ya di mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa waa u qalmaa walo baahan yahay mo weheli tv aka weheli tv subscribe okay ya halis caawiyo ya maash taasta ahayd waa cadeeyay in kan cadeeyay wadaa walaal waxa weeye saacib raab isla waxa haysta in sabaxan qaliil lagu tirnaabo waxyaabo diinta ka soo jeeda ka waran markaas waxa kaba jiraan weeyaan qofka haduu horumar gaaro qofka saa ku digtaa marka waxaan arkaa ninka erade barnaamij shaqo soo laa tiktok habeenada baaysay nin qofka xum eeneen horumarkiisa sida maslax mideeyay ninkere reer jabuuti youtuberka iyo sabaxan qalinba waa dad horumarkooda laga xumiyo adigu yaa maxaad u diraysaa dadkaas tii ninka ay reer tabay weyna xorolaa oo bar haysla horta galmarka hore oo tabay rag ka wadhe marka ama tima dheer weeyaa meesha ka soo marka aniga cuumaadna iska qaado iska tago oranlaan iyo dadka waxba kama jiraan dadka ka daba hadhniyo aad dad maadsantay waxa weeye su'aashu sabaxan qaliil baa lagu tilmaamay in diinta iyo waxyaabo ka soo horjeeda ka war arintaas arintaasi waxba kama jiraan weeye mid baa iska yidhida wax inoobayaa meel soo fariista tiba weyne ayaa wax iska yidhi saaxiibka hadde fariin waxaad u diraysaa waxaan leeyahay dadka badooda ka bax day gashay adiga kuumay gelinay maxaa khaliil yana wala jambaan leeyahay de aa deewaan salaamaya ilanta oo jaalay aad baa suurta wanda way arinta samaha khaliil ee ninku ma ayo leey diinta arimaha noocaas kuma jirtid ka war wallahi horta qof islaam oo leey la ilaaha illa muhammad rasuulullah ya in la ilaaha diinta kuma jiro oo khalad taas oo khalad baan u arkaa ma garatay samaha khaliil la dawan hubaayo oo qof islaam ah ma garatay marka waa sidaa maxaad u diraysaa ninkaas waxaan leeyahay ka fiirso qof bilaadana maalinta akhiraa adna lagu weydiinayaa ma garatay maxaad ku caddaynaysaa adduunka caddayn la-aan ba ma kala socoto wax cad baa lala yimaadaa ma garatay marka caddayn un dee keensa baan dhihi lahaa hadee adee aad gabadh mar waa umana eeka gabadh dee yacni waxyaabaha shaydaanka la shaqaysa waana gabadh soomaaliyeed oo muslimada waanu ku qaldamay baan ka leeyahay maxaad u diraysaa ninkaas ninkaas isagaaba shaydaan ahwa waayo dadaanu hubin bu ku leeyahay maxaad shaydaamiin baa la shaqaysay bar horey taajirsaaashu waxa weeye samaxa khaliilta ma taqaanaa a waayo arinteeda nin baa soocaayo iyo diinta kuma jirtid iyo waxyaabo noocaasa ka war kaas mucaadiba waa kaas waa ruwaayade ma garanaysaa marka waxaan ku dhahaynaa wanaca saaxib gabadha waxaad ka baanadeysanaysid kuma heli karee gabadhu xaaraan balog bay kaa saartay saad iyo faadeeda ma garanaysaa micnay kari mayne ayuu doonayaa ma garanaysaa ninku ayaamahan ba waxba u raadinaya ma garanaysaa deen kacsigii sooyid baayo maaha dee gawaaleenahaywaxaan leenahay naayaa ninkaa iska ilaaliyeen isku kaa qaawin hayeen madowye arinta xumeynaya ma garanaysaa oo dumarku diin mala ma garanaysa diina ma aaminsana ma garanaysa ni arrintaas inay dhab taalo maleynaya ma garanaysa oo sababtoo dumarka imika jooga ma garanaysa wax kasta way ka suurtabaan ma garanaysa saas ila tahay aniga marka ninka maxaad u diraysaa ninka waxaan u diraya ma garanaysa waxaas hadday dhab yihiin ma garanaysaa dee waa dhab haddii kale lubeen ka samayna yara dee waa iska waa riwaad aad dad maasan saaxib ismaxa qaleen waaraniya waa naag weyno muslimada saaxib oo dee diinteeda haysata waxaan kuri qaamiheeda wadataa si wanaagsan ma garatay macal taraawiixeeda iyo diinteeda iyo waxa isku wadataa si wanaagsan waa iska dhagini ma taageertaa ma dhaa naag saaxib haa naagta saaxib war naag wanaagsan waxaan kuuri macal yaa ciddaa meesha kaga dhacday maxaad u diraysaa ciddaa meesha kaga dhacday alxamdulilah saaxib war naagta in waxaa naagkaas ka dhacaan leh iyadan laga cunee aad dood maadsantay diinta kuma jirtid iyo waxyaaba noocaasa ka waran dee arrintaa hadday shaydaan hadday dee iyadu ku jirto dee waa ku jirto waa ku dhimato haddee iyadu aanay ku jirin yari ku jirin bismillah asalaatu wasalaam calaa rasuulillah kolley waxaan jeclahay qof kasta wax sheegaya oo wax ku saabsan diinta islaamka sheegaya inuu ka fiirsado si dhowna macnaha weeye oo aan ka fiirsi lahayn ama macnaha weyaan caddayn aan la isu ridayn oo qof islaama macnaha weeye loo ridayn baan jeclahay marka diintu ma aha wax laiskaga degdego macnaha weye qof macnaha weye walaalana macnaha weye si macnaha weye la saaro marka waxna laga fiirsado arrimahaas wandhawa walaa arrinta samaxa khaliil baan ka hadlaynaa soo aragta wallahi dee ma ninkan kuuri gaalad baad